kulanti waan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dhabka hadal waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaal ka socda wuqooyiga dalka Ethiopia u dhaxeeya ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Tigrayga dawladda ayaa ka hadashay dagaalka ka socda deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale ta guulo hor leh oo ay ka sheegatay deegaano ay la wareegtay waxaynu sidoo kale eegaynaa hadii ba ay dhacdo dawladdu iyadoo sheegtay inay ku sii qeyso maqale in ay gacanta ku dhigto caasimada Tigrayga maxaa la gudboon madaxda iyo waliba ciidamada Tigrayga arimahaas ayaynu ku eegaynaa qodobkan jaamac galad falanqeeyaha barnaamijka ayaa ila jooga oo aan wax badan ka weydiin doonaa bal sida uu wax u socdo dagaalkuna dabcan waxa uu galay maalintii 19aad waa tahay jaamacu soo dhow dagaalku wuxuu galay maalintii 19aad waxaad moodaa qaabkii markii hore iyo intii la rabay muddada dawladda ay ku fikiraysay ee qorsheheedu ahaa in lagu soo gabagabeeyo in uu ka daba dheeraaday welina ma muuqatsan saana in lagu soo gabagabeyn doono inkastoo dawladda ay guulo sheegaysay bal ugu horreyn maanta xagee uu wax maraya بسم الله الرحمن الرحيم وان سلام يا غودهان بشعبك الصوماليات ميل كاستا اي جوغان غوداي يا ديبدبا انتاسي كديب ان الكاسو هورتا ماركا لا فيريو دي ميشا لا جوغو انو وحان ان قادانينا انت بدن ان وراركا كاسو بخايا دينا دولدا او حدا ان مخان كودي حداي توخياري ييريرا ان ايلها كا ايريريان جيرنينا حد مودينا يير غبابس اي نوقدين ها وهذا ايش كلي ورك لغا هلي كرا الى اي حد اني اونت هي شيغشده لبدا دينا ميشا كلو لميا دد بدن با مركان ما ارغتي وحبان شيغينا او حدنا وحان دحينا وحان كهدلينا ما اها اني ارغتيدنا ايو ان حدان دحنا شريت ميرهبلان دولد جوغنا تيل مقالان كور جوغنا مقالي غليسا حدي لي يرهدو وا وخا ايغا ان كسو خيغينين وحان ان ما ارغتي شيغينا ما اها لبدا دينا اسك سو هرجيدا مدنا وحو كدي علامتابان هيسنا او kisiin la sheego de waa khasab weeyaan sababtoo ah waa dhinacyada warka sameynaya iyo qayb ka yahay dhinaca kale waxa dhihi maqalaan galeena labadaas marka war aad bay u kala fog yihiin hadana labadii dhinac ee war sameeyayaasha ahaa iyaga warka laga soo xiganayay ayaa kala sheeganaya marka hadii marna aan ma aragtay to si wax u sheegna marka kale si wax u sheegna waa labada dhinac ee iska soo horjeeda waxay kala sheegayaan waxaan anagu kala sheegayna ma aha marka marka inta ka soo gudbo dhinaca ugu badan hadda wararka laga helayahay waa dhinaca dawladda gar ahaan saraakiisha ma aragtay u hadla ama ka hadlaya ma aragtay arrimaha dagaalka iyo hawlgalka socda marka waxay ugu ku doodayaan hadda laba dhinac in magaalada Maqale ay kaga wajahan yihiin oo qayb iyadu de shalay bay waxay sheegtayba inay magaalada Maqale ay kulaalayaan oo kor joogaan oo si fiican maxaan ku leeyahay to wax ka xigaaba aan jirin ha qolada kalena iyaguna waxa weeyaan waa qolada Adigraad qabsatay oo maanta ay sii baxeen oo waa sii socdeen oo ciidanka halka hadda magaalada duleedkeeda jooga waxa ay sugayaan waa ciidanka soo dhaqaaqa qolada marka duleedka magaalada joogta waa qoladii sida ay sheegeen ka dhaqaaqday ama ka baxday meesha la yiraahdo Alamata ciidankii ka baxay weeyaan oo meel la yiraahdo Mohamed wax noocaas Mohamed miya wax noocaas yaan joognaa bay yiraahdeen waa marka anaga iyo Maqale waa wax noo dhaxeeyo geedo mooyaana dadba nooma dhaxeeyo camal qoladaasi marka shalay qabsatay meesha la yiraahdo Adigraad la wareegtay waa ka baxeen iyaguna oo maanta waxay yiraahdeen meel dhexe oo u dhaxeysa Adigraad iyo meesha la yiraahdo Maqale yaan joognaa bay yiraahdeen oo la yiraahdo walba magac idaaga humus la yiraahdo idaaga humus waa magacyadii waxaan maleen dad qalatada marka halkaas aan anaguna joognaa bay yiraahdeen labada ciidan marka meesha ku hardamaya qolada warkaas inta yaa laga hayaa afhayeenka marka military ama qaybtan hadda hawlgallada iyaga inta badan ku jiraahay oo lagu magacaabo dhajanaytas gaay waxa uu leeyahay Maqale waa feer qaawanta macnaha inaan qabsano ha ma yaani wixii hareeraha ka jiray oo dhan galkii baan kala soo baxnayo Maqale oo feer qaawan ba hadda soo baxday in ba hadda anaga yaani sahaynaa wax marka digniina u diraya qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada oo qiyaastii adigu in ka badan nus milyan qof ama milyoon qof ku dhawaad ay ku nooshahay
dadkaas markaa een de hada ayagu taangiyada ula tageen buu xulay hadana naftiina ilaashada oo ka fogaada dadka ayagu ay taangiyada ula tageen iyo hadana wuxuu leeyahay nafihiina iyo lafihiina ilaashada oo ka fogaada meelaha dagaalku oo saameyn doono si fiican ayagii baan hadoogo diyaarada iyo taangiyo ula tagay oo maxaan ku leeyahay guriyahoodi iyo nabada maarti aaday waxa uu xulay hadana goobaha dagaalka iyo goobaha aan ku dirri doono anaga iyo nimanka aan isahayno ka fogaada marka muhiimadu waxay tahay al-umum in ciidanka dawladdu sida ay sheegayaan ay maaragtay hadda in ku siisay qayaan magaalada maqale anytime ay gali karaan ama goor kasta oo loo baahdana iyada loo dhaqaaqayo dabaabadkii ugu badnaa iyo tignikadii iyo waxa la leeyahay wixii ay awood Ethiopia lahayd de meesha la isugu geeyo hub culus oo waxa jira xitaa maaragtay lala isugu hayo maqale waan meelaha kale lagu soo ridin marka waynu arkaynaa de kulli laakiin hadda wararka ugu dambeeyay ee dagaalku waa in sheegashada dawladda kaliya aan sheegno oo ah in ciidamadii militariga Ethiopia ay haatan iyagu ku sii qulqulayaan magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigray oo kaasa waa tahay aad u maasan tahay dabcan dawladdu iyada guule ka sheegaysa dagaalka meelo badan waan qabsano hadda waxaan noo hadhan bayleeyeen Maqale maqale qaabkay noqon kartaa nimankan ma laga yaabaa inay ku dhex dagaalamaan mise waxa laga yaabaa inay ka baxaan de shacabna dabcan waa ku nool yahay horta korneelajana waxa uu sheegay in dhulkii qallafsanaa ee qaabka daraa ee dhul buureedka ahaa ee difaacyada ugu badan iyo godadka ugu badan ay ka qoteen kooxda TPLF inay ka soo gudbeen waxa hadda uu harayna wuxuu yahay maartay wax yar oo durdura ah waa sida isagu hadalka ugu dhigay laakiin waxaan ogsoonahay magaalada Maqale naftirkeeda inaysan ahayn meel banaana ee ay maxaan ku leedahay to magaalo iyada qudheeda istaraatiiji ah ku haboon difaaca inay tahay sida daraadeed waxay dooniba han noqoto kooxdan TPLF iyagu car halkan soo gaara iyo taagan yihiin car halkan soo gaara si fiican markii la soo gaarana oo si mutadaal waxaan dhahay hadana car halkan soo gaara iyagu hadda waxay taagan yihiin car halkan soo gaara marka kulli wixii xoog iyo xoolo iyo cudud ay hayeen oo dhan meesha isugu geeyeen iyagoo baangadahoodii iyo warmahoodii iyo taangiyadii iyo wixii kale ay ku dari karaanba wata iyo maxaan ku leeyahay hadda ay ku soo jireen meeshii ay rabeen in la soo gaarana waa la gaaray haddana halkan soo gaaray inay dhahaan waxba kuma aha oo ay mar kale maartay dib u sii siqaan marka dagaalka meesha ugu daran ee la filayo in maxaan ku yiraahdaa ito la isku ruux baxana ee aad loo wada filayay wixii hore oo dhan waxa iska ahaayeen dheel bay iska ahaayeen meesha ugu in kaaran ee maxaan ku yiraahdaa ito yaani in aan waxba la isu reebanayn ee maartay qolo walba ay naf baxaal tahay waa Maqale iyo nawaaxigeeda hadiiba sida laga cabsi qaba ay noqon weydo ka waran oo nimankan ay shacabku u danaayaan oo ay dhahan magaalada aan ka baxno waa istaraatiijiyad aad u wanaagsan waliba marka dhinaca laga fiiriyo oo waa waxyaabaha ay ku wiiqi karaan awoodda ciidanka dawladda sababtoo ah haddii ay ku dhex dagaalamaan magaalada nimankan hal dhinac baa looga adag yahay xagga cirka lagaga adag yahay ee xagga dhulka lagagama adka marka xagga cirka dawladduna way sheegtay taliska ciidanka cirkuna wuu sheegay yacni cududda ugu badan ee nimankan wiiqaysa ee lagu wiiqahayay waa ciidamada cirka weeyaan ciidamada cirka marka waxa weeye ka shaqeysan magaaladana waa la dumin dad iyo dunyana waa isla baabi'i iyaguna way ku dhex dhamaanay in la askari kula dirirahayo meeha waa diyaarad cirka kaasoo duqeynaysa waxa maaragtay too meesha ka dagaalamaya waxba uu aaba yeelayn sidaas daraadeed waa xigmad baa ku jirta magaalada inay ka baxaan oo ay magaaladana badbaadiyaan bulshadeedana intii tabartooda ay badbaadiyaan kulli ma badbaadayaan iyaguna ay buuraha galaan kadibna halkaa ay sidoodii jabhadeen ka bilaabaan oo haa ay maxaan ku yidhaahdaa kolba intii tabartoodu ay noqoto ay tallaabsadaan taasi marka waxay sii daba dheeraynaysaa dagaalka oo waxaa confirm noqonaysa in maxaan ku yiraahdaa ito halkaas dhibaato ay ka dhacayso dawladduna aysan awood u yeelan doonin in ayna xakamaynaynin laakiin haddii magaalada ay ku dhex dagaalamaan oo magaalada uu dagaalku galo oo uu saameeyo oo lagu diro de magaalana way burburaysaa shacabka way dhamaanayaa iyaguna way ku dhex dhimanayaa dadka dagaalka falanqeeya qaarkood waxay qabaan oo ay leeyihiin
معناها وحيابها كسر جل كرا نمان كان تكريجها هدي بقى نقطة مقالة إن لو قطها إن وحوي أي استعمالان هو سنة هوا دهانا نجوا دمنا يسنجين وإحنا قدم بيا هو كانوا لبعض ذلك وكانوا ما دعي كرتا يعني هرت ما هيستان سؤال شو حيت هاي مية هيستان هدي هيستان ما راح كلا كوي استعمالها مغلب اللي مسوا قالين أنت المغلب هديس أي مغلب كل حريدان إياك إيو أسكرت إيو ضدك وإسرائيل دمن مركب ومقت بجريد بيسوب بسيين مركب أم لين ما يعني هذا ملك موت كل سودة تشينيان إلى أي حد ويسكت إن ما ركتاه أي كور وريجان مركب هو أي نبيل كلا كوي استعمالين إلى ما هذا إنه استعمال دون لكن عدد دور أنت ماشي سوق كنان إن إياك إيو عيدا كملتير وكلا فوت قادم ويسكت دم ماذا أن هل أسكري أو إثيوبيان ودب أو نقنين ويكون حسابته أو ماشاء يكون عنان، سمعنا جرا، لكن أركتي آه هنا يحب أما كيميكا أما وحلم إذا أيردان، ده يجي شعبك يقول احتران ووالله صلاة إيماني، مركا ما أمرينا يهذا إن دربينا دنتان، إن الربان، أركتي هان، لكن وحديار ويهن كل يكل ليبا، يجي الدولة دو، إن محامك إلى هذاي تو أي مال ما على كسوة كلا حران، مركا حقيقيا. ها يلا أنا قوم أمن سني إن يحب صن يروح نوع عاس استعمال كران هو كصنط أنا والله سمين كرا والله قدر كرا دي مر والبا وجنت على هم ذا حيد هذا يا مر والبا وحيل ربو يا لو سمي يا الكردية مر كوا كردين كران وحيل ربو بسمين كران لكن دي ما لها سكو استعمال لها يعني اسمه هي أنا قوم قال لي لسه جيان وضدك وض ماش أبدنا يكوب بينا يا إن كاستا أو أين ضدك أبدنا يني نبى واضح مثل حد ذا أين بودي وحنا وايضا وحنا وانوان كم ضحضة وحالات كل لورة جو الدول دفعة كهذين السنة وانوان كم ضحضة وين أيضا كأبجمه نما يبلاب كران وأنت بنان هو بحام بيتقال صمين كران أما شعبك بس كده حقلك كران با واللي بيجوا صي وذا كرام عنها تقالك يو الشعب هان وجذاب حكوا وذا كون مضحضة يجا محل جذب يا هرت الشعب يوم ملح يوم عيدا مكر على تكريه تكريه وتكريه نوح قد دولينا وحاول ونوح وعينا لا يعوي صار قرا مرك واحد قيب جوني اللي قد بون يوح قيب جار اللي قد بون أنا إمام موقته سكو واحد اللي قد بون أنا أما وضع دران الإنتان أما محاكولة أنا وضع قحان لكن قيب صاحب وامل الدليل قف كست أو تكريه الدليل بكو حكومية سلو دلبا اما محمد هذا ملا يقان ها هذا اما ملا لا اقول ها هذا ضد ماشي وحا سعود عريسن ان وليبا مركي هدي له يلهو مقاله وا لا قبتي وكله ضد دنبا غوري او باقي ددكي كو هري محمد هذا غوندر ايو بحردار ايو غوجام ايو ميلها ددكي كو هري او دن وي قار لغيه يا قار عقف ولبا وي بخي ماشي اادي ويران قف ولا وحر وا دور قف او تكري اه انو محمد هذا تو او ميل كو حبسو سلا دراديد تكريغو ويوضي حكومي يهين ميلا كو كلاهارا هيا نمجوكت ميلا كو كلاهارا دونا نمجرتو على ودا يو نحلقة يو بغضيقة كوشرا ومدا او لوضا نعنا وسيكر ليا مدواليبا سيلا درادة حياباهان هذا اللضاء ورباهين تلا يصوم مرينا يو ايا هادانا دادك سي ماركتي فوقين ايا او ميل حنقار سين ايا مركا ميل هادا اي كو كلاهاران تكريه ايو محان قولي هادا تو مامور ايا مدح ايا عيدا ايا شعب متشوغان تكريه هذي كل كوري دولدو اي قد ماركتي وحا كلاساري لهاي او سي ماركتي ان الميسان انتل لو وجهو لا كلاساري لها كوحدة تي بيالف وليبا كوحة تي بيالفنا هجان كذا يو مارت حبناها عادي على سيكلا صار لها أو ضد كلوتس لها هنا يهين ضد إثيوبيانا وعادية أو ضد مجرمين إيه أي مارت وريرنا يان واحد لوت شذنا أي مجرمين تاي يهين أي سنة هاي المحام كويل هذا يتو ومضى ماشي دقن طيب كم إذا مضى أردن هاد يعني هذي قاب كلوت يقلها وحبا مارت ماشي كوتشي لها نمان كانوا تاجر هذا بدن ما يسهلين يدفاع عن أذق أي هذا هاي سان ما أين هلين لكن ويحدون بالسكوك أي تقرأ ودي بكو حكومة هي بالليل و ومجرمين بالليل ودمبريال بالليل قف كستو تقرأ ووحون نقضي برتل ماميد بون نقضي تصالة وحدات قف في لان تقرأ جيت شو دجا ماذا كله جارهن مقالة على سابا عاصمة ذلك توبية يدك تصالة قف في لان قف تقرأ أه أو محامك إلى هذا تو ما أنت مقالة على سابا أنتو لحمرة قريسة مارت كنا قنا ياهي متشلو عبسي يولع يول بهار بي قبان تاسا مركا واحد ماشي كساريسا إن لو تشيرا ضد قارة وبلشيدة تكريه يقول لحجرا أي واحا حدا موقانا يسا برتل ماميك إنو ياهي تكريه سيقود ها واحقاق وقدم بين أدان إيقنو سيدا وحسو عدا مركا أنفير إنو
هذابن سلاحان ده الدولد دو إن أي قبضته مقرة أما جدهم ديان كتجريج إلا وريكتو ملقيا بقى إن ديان كاسي أي نبتجليك ده على حوي على دي ساي كوسا أفترن لقمة يابنا لقمة يابنا تو بيشيت كي وضدي وحقة دي هوج يهلاج يقعد الباب بدي قيامها مارتق يا كفر ما يهض مالك كوحداسي اي اود بشو واي كلا فرنيان حلقاسي وحي بلابيان وحي مارتي دباتا اها اي سماين لهايين او غاري مغالا مغالا اقودتي اي غاري غاري مارتي كهوري مادة ان لهيري دوني اتوبيا انت ذي كلانا ايضا نسلو كلا واشد ميسا او حد يبا مارتي وح حد او هرسنبا مجران او وان وركا وان لباهنين وان لسود تبينين الموياني اتوبيا بر والبا البابدي نارتا اف كفران سمانا قران waxay ka socotaa maxaan ku dhahay oromada dhexdeeda ka socotaa waxay ka socotaa binishaan gulgumis bay ka socotaa gambeela isku dhaxyaacsan maxaan ku dhahay to adisaaba maalin walba isku dhaxriyanaya hubku maxaan ku dhahay to u galaya sidii aan maaragtay to yaanyadii oo kale iyo hubku galaya baabuurti yaanyada qaadaysay ba hada hub geeyneysa adisaaba maalin walba aan deegaanka axmarada walaaqan meel maxaan ku dhahay to Ethiopia oo bad qabtaa ma jirto hada dadku waxay aad u sii dhawrayaan oo wax badan maaragtay ay ku yar maaragtay xadidan yihiin rabshada ka socota deegaanka Tigrayga maalinkii lagu kala fuud qaado maaragtay to in meesha Tigrayga lagu kala fuud qaado ee TBLF dhan una ay u dhacday buuraha ay fuusho maalinkaas Ethiopia waxa weeyaan meel walba waxba ka bilaaban sababtoo ah ahmaro intii hadda dagaalkan ay ku jirtay in maxaan ku ilaahday to dadka Ethiopia way arkeen waxa ka soo socda yaa la ogaaday sawaal garan cid marka sugeysa oo u sii fadhiyeysa oo aan ka ahayn may way jirtaa waa Soomaalidu way sugeysa waxay maartay kaga yimaada oo Soomaalidu waa sugo talo maxaa la ku sameyn doonaa mooyaane aqli kale iyo aragti kale midna malaha laakiin dadkan kale ee nool ee caadiga ah waxa weeyaan mar rabaan xamaaro inta ku sii dhex jirto in kuwii maartay soo guuleystay oo dharaabo qahay oo baangada wata ay ugu yimaadaan mar rabaan inta sii joogto intay soo caayriyaan inay halkaas hadhow isaga hor istaagaan laba kii la soo eriyay iyo kii meelaha ka yimidba yey rabaan sababta hadda marka meelo badan dagaaladu ay uga dhacayaan sababta deegaamada kala duwan ee maxaan ku leeyahay Ethiopia loogu ugaarsanayo xamaarada waxa weeyaan kuwa halka jooga markii ay soo noqdaan ay soo rogmadaan Tigray laga soo fuud qaado waxa weeyaan dadkan kale ku soo noqon xamaaraduna way xushan tahay Ethiopia way ku dhex jirtaa magaalo walba marka waxay isku dayay inay rabshad iyo dhibaato ay ka abuuraan sida daraadeed qolo sii sugeysaa ma jirtee iyadoo walaaqan oo gubanaysa oo la kala cabsanaayo iyo taas soo dhamaan markay taas soo dhamaatana si caadi ah qaar kale isu gelin lama kala maartay lama kala joogayo ciidankuna ma xadidi karo mana xakamayn karo mar hadii bulshada caadiga ah ay iyadu is colleysato oo iyagu ay isu jeedaan ciidanku goob magaalada dhexdeeda ah ma oo kasta ma joogo banaanka iyo tuulada stationa gaar ah ciidanku joogaan markay wax dhacaan bay soo baxaan marka hadda waxa weey waa shacabkii waxa is eriyanaya shacabkii weey waxa culoobay albaabada la isugu galaya guriyaha la isugu galaya barki waxa aad maqli reer nabad xalay ku seexday oo aan qof ka soo bixin taasina waxa weeyaan waa burburka iyo baaba ah Ethiopia mid ma aragtay to soo dadajinaysa inkastoo hadda anigu aan aaminsanahay wax u harayba oo qaabile inuuna jirin oo qolof mooyaanay maxaan ku dhahay to qolofta guud bay dadku Ethiopia u yaqaanaan waqti laakiin waxa gudaha ka socdaahi ma aha wax caadi ah iyo wax la dheersan kara midna marka deegaanka Tigrayga maalinki lagu soo kala fuud qaado wax badan ba Ethiopia ka soo kordhin wax badan oo hadda amaartay aan la saadaalinayn yaa banaanka iyagu iskeen aadan maasan tahay waa hagaag dawadayaal qodobkan aan uga hadlayn wararkii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia gaar ahaan dagaalka iyo goobaha uu ka socdo iyo tikeega waxyaabaha la gudboon iyo waxyaabaha ka dhalan kara intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo intaan dib u kulmi doono haddii ay baah wada ogolaado waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.